kulankan maanta la kulmaynay wariyeyaasha masaadadka oo warbaahinta oo joogaan magaalada Garissa ayaan la kulmaynay. Kulankaas oo hadafkiisa weyn uu ahaa in aan isla shaqeyno oo hay'adda iyo dadkan warbaahinta isla shaqeeyaan waxyaalo badan oo maxaa jirta ay hay'adda qabato sida caawimaadka. Hadda waxaa jirta abaara waqtiga saad umaleynayso waxaa ka jirta waqti abaaraan hadda kasoo baxnay. Abaaraha marka kasoo baxanahay fatahaad oo biyaha jiraan ma markasto waxaan u baahanahay in hay'adda iyo wariyeyaasha isla shaqeeyaan, khaasatan wariyeyaasha. Waxaa jirta dastuur laga rabo inay u shaqeeyaan oo maanta sensitization aan ku sameynaynay sidii wargelinta markay dadka ku faafay la hadlayaan waxyaalaha maxaa jirta dastuur ah oo la rabo inay sameeyaan. Waxyaalahaas aan kala hadalnay hay'adda waxay qabataan kala hadalnay hay'adda. Waxaan jeclaanay inaan la shaqeyno nimanka wariyeyaasha ah oo waxyaalaha ay qabanayaan hay'adda reerka iskale xumo aho, hay'adaha samafalka ah, dowladda countiga ah, iyo waxyaalo badan oo dadka u baahan yahay oo uu dadka garanayni meel usoo dooran lahaa. For example, waxaa jirta hadda anaga waxaan sameynaa training-ka oo first aid oo kale ah, gurmadka degdegga la sameeyo, emergency la sameynaa, dadweynaha ma garanayo first aid training meeshu kasoo qabsan lahaa. Marka waxaan u sheegaynay waxyaalaha aan qabano sidii maxaa jirta projectyo badan oo hadda waxaan sameyn rabnaa xoolaha la qali rabaa. 9 sub-county ee Garissa county ayaa laga qaban rabaa. Wariyeyaasha kama warqabaan in dadka in loo baahiyo oo loo sheego reer kulosa imaanay. Waxaa laga yaabaa dad oo middleman inay imaadaan oo dhahaan shaqadaas qabanaynaa. Marka hay'adda reer kulosa ayaa arrintaa qabanaysaa. Sidii hadda aan sameyn rabna off-take baan sameynaynaa, animal off-take aldaa. Neefka waxaa laga yaabaa 9 sub-county waxaan u qaybinay ilaa 5,000 oo neef aan u qaybinay. Sub-county kasta waxaa kusoo hagaagaysaa 580 ayaa kusoo hagaagaysaa. Markay kusoo hagaagto committee ayaa la form gareynaya. Committee-da ayada ah ayaa dadka u qaybinaysa xoolaha la qalayo. Neefki ladoo kale for example waxaan siinaynaa 15,000, neefka arigana waxaa la siinayaa 3,000 ayaa laga gadanaa. Dadweynaha ayaa haddana hilibka lagu celinaya. Project creator waxaa iskale dowladda national government-ka, waxaan isla shaqeynaynaa county commissioner oo kale, waxaan isla shaqeynaynaa livestock, minister of livestock, special program, NDMA oo ayadana national government ka socota ayaan isla shaqeynaynaa. Marka wariyeyaasha waxaan rabnay waxyaalaha samafalka ee hay'adda samayso, wixii horaan aan u sameynay iyo wixii aan hadda qabanay iyo wixii aan qaban doono ayaan u sheegaynay.